مناسبات دانو اهيد مثل جو حسي كودو لوليا او اه كنتين حسن جوريدي كسو ريكتا مركي على كسو ماريا لغا تاجي جيجان سو ماري سلامركا سنة ايميدو بين جبالادا كوفرد يو قوية دالكا سو ماريا حلايتا لغو قبتي مجالدة عدادة حرونتا جالمودو مناسبات دانو سوق مقابي مامك جالمودو يا وحا كسو قايب جالي مسؤولين كاترسان لبضا جالا جالمودو سراكي كاترسان بوريس كادورادا فدرالكا سو ماريا فنانين يا قايبا كردوان اي برشادا dadkii ka hadlay goobta intee munaasabad socotay isku jiray qoyaano wax garad iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa ka sheekayay muhiimada ay leedahay in la xuso maalinta kooda luuliyo dhalinyaro ku xamaasadeysan sidaan aaminsanahay magac diineed ama markii dawladdu dhacday ujeedooyin kharriban loo dhiibay ayaa astaamahaas baabiyay haddii asaantii muuqatay la baabiyey midda maskaxdu maxay tahay weeye calankan waxaa soo hooyay rag baa u dhammaaday iyo gabdhaba dhiiggoodiina u huray dhaqankoodii u daayay waxaa jira dad habar iyoodayba uga dhinteen ayagiina koray oo shaqayso kacay oo ku tacliin qaatay waxaan walaalaha soomaaliyeed u sheegayaa qabiil wuxuu yahay male waa qurun waa wasaq wasaqna waa la dhaqaa qabiilka aan reebeysin xilima yuusuf xasan cali oo ka tirsan wakiilada galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka gumaystaha waddankeena u kala qaybiyey hadda konton iyo lix jirsatay soo bilaabata 1966 bishii juun iyo midowgii labada gobol ee 1966 kowdii bishii julaay waxaan la soconaa gumaystaha reer yurub waxay qabsadeen afrika sanadii 1884 soomaaliya waxaa loo qaybiyey ilaa 5 qaybood in Faransiiska waxaa loo gacan geliyey dalkii la dhigi jiray France Somaliland Djibouti ayaa loo gacan geliyey madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa bulshada galmudug iyo guud ahaan kuwa soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta ku weyn umada soomaaliyeed runtii guud ahaan waxaan dadkayga galmudug iyo dhammaan umadeeda soomaaliyeed meel walba ay joogeen dal iyo dibadba uga hambalyeynaya kontan iyo lix guurada kasoo wareegtay markii xornimada ay qaateen taasoo ku beegan caawa kowda luuliyo kuna beegneyd kowdii luuliyo ee 1900 iyo sanadkii 60-kii taas oo gumaysii ingiriiska iyo talyaaniga labadaba maaragtay runtii laga xoreeyo nimcada uu na siiyey iyo horumarka ilaahay na waafajiyey iyo nasiibka caawa u yeelana inaan xusno intaba runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadiyey waxaan idiin caddaynayaa in waddanka soomaaliya yahay waddan xora isla markaana dimuqraadi ah waddankeenna inuu yahay waddan leh ina deeqa anagoo dhan uguna filan waddankeenna inuu yahay waddan dadkiisa gacmahooda ku dhisteen kooxda fanaaniinta xidigaha galmudug ayaa goobta ku soo bandhigay heese ka turjumaya xornimada iyo midnimada soomaaliya iyadana ugu dambeyntii lixda habeenimo la saaray calanka مبارك محمد آدن سومالي كابل تي في مقالة عدادو